habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka qodobada aad ku daawo doontaan waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo safar ku tagay magaalada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe saraakiil ciidan ee maamulka degmada buluburdo oo la hadlay shacabka deegaanka abuuray ee gobolka hiiraan golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ka wada xaajoon doona arrimaha soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif oo kulamo xal loogu raadinayo colaadda laascanood ka wada magaalada muqdisho Soomaaliland oo go'aan cusub ka soo saartay jabhada hubaysan ee saldhigoodu yahay buurta gacan libaax dibadda waxaad ku daawo doontaan qasaar dhimasho iyo dhaawac isku jira oo sababay isku dhac dhexmaray ciidamada kurdiyiinta ee u taageera Mareykanka iyo carabta Suuriya qodobadaasi kuu kala yaad kugu hayaa ku soo dhawaada warkii caalamka oo dhan Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu safar ugu ambabaxay magaalada maxaas isagoo oo gaaray degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe cabdimajiid aweys isxaaq ayaa faahfaahinaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu gaaminayo ayaa maanta gaaray degmada aadan yabaal oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wafdiga uu gaaminayay madaxweynaha xasan sheekh maxamuud ayaana ka baxay degmada maxaas ee gobolka hiiraan oo uu joogay maalmihii la soo dhaafay waxana safarkiisa qayb ka ah masuuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ee soomaaliya madaxweynaha sidoo kale waxa degmada aadan yabaal ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka hiir shabeelle cali guudaabi xuseen taliyaha ciidanka xoogga dalka General Ibrahim Sheekh Muhiuddin Cadow saraakiil ciidan xildhibaanna iyo bulshada dadka deegaanka ah intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaal ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee degmada aadan yabaal afhayeenka madaxtooyada soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada aadan yabaal oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ay curyaamiyeen khawaarijta balse ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ka farumaroojiyeen gacmahooda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu xilka la wareegay dalka oo ku sugan xaalad khatar badan waxa uuna dhaxlay khawaarijta al-shabaab oo muddo 5 sano ah aan wajihin wax dagaal ah islamarkaana dib ugu faafay deegaano horey looga xoreeyey iyagoo ku bulaalay baadda shacabka soomaaliyeed ay ka qaadaan balse madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu muhiimadda koowaad ee shaqada qaran ee loo igmaday ka dhigtay in dalka soomaaliya laga xoreeyo khawaarijta islamarkaana uu isaga hormuud u noqdo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta halkan safarka uu ku yimidna waxa ay ka mid yihiin safarada uu madaxweynaha ku tagayo deegaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka wadaan baacsiga khawaarijta al-shabaab madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay halkan saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed hogaamada ciidamada difaaca shacabiga soomaaliyeed islamarkaana waxa uu ku guubaabin doonaa ku bogaadin doonaa guulaha ay gaareen tidii ay u sii laba jibaari lahaayeen dadaalka ay ku jiraan ee lagu gaarayo soomaaliya xor ah ka madax bannaan argagixisada saraakiil iyo maamulka degmada buluburda ayaa waxa ay gaareen deegaanka abuuray ee gobolka hiiraan iyaga oo shacabka deegaankaasi la hadlay mustafa cali cadow ayaa ka warramaya saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka abuuray oo hoostaga degmada buluburda ee gobolka hiiraan saraakiishan ayaana waxay qiimeynayeen xaaladda amni ee deegaankaasi iyagoona sidoo kale u kuurgalayay saraakiisha ciidanka ayaana sidoo kale waxay ii sheegeen
إنه مهم أيضا إن لقشقي حسلون ده يسدو كلا نبت قليا ديجان كام بره واحد نهاي ولشيني أو بقشي دكوي مدي وأكون سنتين سدو ناقصن أنوس ودويسن أوري إن إنسان هات مدونين إنسان كقرب بدنا تدوننا إن ودوين إن لامي يلاطو إن همسي هدي يلاطو إن سلق عدن يلاطو معك أنت أي دولة نصودا ما له دولة قوتو عركتين سما محك ياك قروح بدن ما له سوكلنا أبوري نقطة يا ربنا ياك ليه كرا إذن كون باك ليه كرا هديان عيدن ك هديان عيدن كديان كلا لش غينين الجرب يستعين متكحون دبات هذا وضع أنا يقول أحجره أنا أشي جناه أبوري نبض نقميس دتك إنا بين إقيال الواحد استماع دتك إن لقميس استماع قميسي قالك الدين هم قفور در أو بين الليل ما كيالنا هذا إسلام يهين محي هوتيلات وقلايا محي مساجد وقرحنا يعني محي مساكين وقرحنا يعني هذا إسلام يهين أبوري وأودنا هرمك كسعد أبوري وحرمنا هرمك هرمك كبدن إنه كسي سعد مركي إذن هاستين أبوري سان ما يقرح بدنت سان ما يقرس نت سان ما يقرش نت مسانا إيش إسكول ما لقيت سه مجبرة وحكو برنس مويلة وحكو برناي وما يسمع مركو حربنا إنا عيدن كحوق دلك سو ما لله شقيسان دت كديجان ك مع وسلي دللي إنا الله شقيسان أربنا وحال كان باق وقدر يا فرين وقدر يا سجدو بوري سياسيين تاه جن عصتا تاه دت كو جن عصتا إيو دت كو إيش أقول بجوكته وحلي أبوري إلجار ويش دت كينا صافيري اللي باتيسن الحمد لله ما أنت الحياة السعودي أنا حالها أبوري قيمين يوح بدن أكو سمين أنا جو حق بدن كها إنه أفر لا تنسى عدو مقهر يريسن يهي مال والبيت يوم مال كست وجو أنا جو حان كوكلا فائدة جرني حتى أن تتكتي أنا ذا أنا هاي حقت أساسية جرني قف كي يقول لي تمرك يسوري عمرا يعني حقت كين شري أيضا صاص أي هاد أنا جو حان هينا حتى ربوض هوس وديجان كنوع دحين أنا جد ديجان كوا ديجان كني وحنا نوع ما قرصومان وحنا نوع روما كرمال أنا جور كي هو سوق جوبا وحنا سوق جوبا رأبور وتد كياتين تد كم وين كلش علاتين هنا نلول يبرار يسقروا بدن أو نوراتان كعلاه لكن وكرما لون نورا كرا وأمر كميت كوا سقده وكوده حجرو أسكن نظيف سو أما وعي كلي كون نظيفي أما تقول شرط الشرعية خبنا يو شد كوله هلا مرسينا حتى أنا بس كقولي أنت جوجل كودي ما سيحكرتا نك إذا كتب الشقينا أيه وأنا أبي أسكت إذن هوي مركب حايل له واحد بدن عشرو تدك تيجان كأضياش وحكرت كإن دركرت ككل وين شوكان بري يعني إيش إذن أنا ما يشان وديجان كإن إذن وين بيسن ماينو إذن وحكر ورسان إنه مال هولان كلنا الشقان كلنا واجبان نقصار واجب كنا وجودنا وقت عادر كان نجا الشقة أسرعني شقدي أضياشد ديان كان نقبصدي واحد بدن ترى بدن نسكو عليني واحد لسكو قرينا ما شرت ترى صوته أنني تد كان صوته أنني هما أضيار حتى كذلنا مرصدي مركن ما يحبوا يبوري هل قف أرمى نقكرنا قف كي تفرار وظلان كميد اللحيو أو هذا شرنا بلنا كأن محاوى أنا قفت وضع شرنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت سعيدين كوي ماذا ما أنت أنا وأنت كقرح بدن واسكس الله بطن إن شاء الله تحوقا هولي أنا اسكوي ما عندي سمعني لأن هي قوان هر لكسو سارتي جبهات دهو بيسان هي كسو كان بورت قعلي باحي ديغانا دو مامل كاسي عبدكرين حسن عليها يا فافاهين يا وزارة أرمها جدها إمامول كسومالي لنا يا ورقرا لا يسوسرت وحاي كوشا عسيجو أنا كسبح حكومة مدحوينا موسى بيحي عبدي وكوادنا كم هذا هو بيسن يقصون برتقى عن لباح قبل كساحل وزارة أرمها جدها سومالي لنا يانا شاع وحاي كقاضي إن لعفيا اللي يرد فوشن برتقى عن لباح إسلام أركان يسنتير دوننا وحلا را عندونه هذا كذبة بيان كان أيانا سيدو كلا وحا لغو شاقين مدحوينها مامولك سومالي لان موسى بيحي عبدي او أقبالي عافيس كالو في دي لان يرابا سيهو مدوين كودن بيرا دقاقي عيدن كوودي هالكاسي واركان أيانا وحا لغو يري يدو عينو راحي نوح أقبالات دي مدحوينها جمهوريادة سومالي لان اوه مسولك وغو سرية دلكا
waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay qoraal ay ku cadeynayso in dhalinyaradaasi hubka la fooshan boorta gaaca libaax xukuumaddu ay si jirin wax alala wax loo raaca doono halkana arrinkaasi lagu soo xiray ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa intaasi waxa ay ku sii dartay in arrintu ay halkaasi ay ku soo dhammaatay iyada oo ay ka rajaynayaan dhinaca kale inay nabadda ay qaataan qoraalka oo sii socdayaana lagu yiri waxaan rajaynaynaa in cid kasta oo ay quseyso arrintani sida ay u aqbalaan oo arrinkana halkaasi lagu xiro ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay Soomaaliland dhallinyaradani cafiska loo fidiyey ayaana horey waxay u fuliyeen weeraro hubaysan oo qaarkood lagu dilay askar ka tirsan Soomaaliland balse ciisada ayaa haatan ah mid xal laga gaaray waa sida lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Soomaaliland weerarkii u dambeeyey oo dhacay bartamaha bishii hore ayaana waxaa Soomaaliland looga dilay 9 askari kadib dagaal dhex maray ciidamada Soomaaliland iyo jabhada buurta gacan libaax dhanka kale jabhadani isku urursanaysa buurta gacan libaax ayaana waxa Allah ayuusan ka soo bixin labana uga waxa ay dhankooda ka dhihi doonaan si kastaba ha ahaatee heshiiskan ayaa tan la gaaray oo meesha ka saaraya xiisadii tagneed ayaa yimid kadib markii dadaallo ay sameeyeen xildhibaanada Soomaaliland iyo odayaasha dhaqanka iyaduna la ogeyn in dhanka kale ay aqbali doonaan iyo in kale qodobadii gudaha ayaa daawateen dibaddana waxaan idinku ugu hayaa in ka badan 10 ruux ayaa geeriyootay halka ay dhaawacmeen tirintaas ka badan kadib markii milishaadka kurdiinta oo taageero ka helay Mareykanka ay la dagaalameen dagaalyahanno ka soo jeeda carabta Suuriya dagaalkana ayaa ka dhacay gobolka Dayr ez-Zor ee bariga dalka Suuriya waxana la soo wariyay in qasaaraha uu ka badan karo tirada sida hordhaca ah loo sheegay ama loo shaaciyay maadaama ay jiraan shakhsiyaad kale oo rasaasay ugu tagtay guriyahooda colaada ayaa markaasii ku faaftay gobolada kale ee dalkaas colaada ayaa ku faaftay gobolada kale ee dalkaasi oo ka fog meelaha lagu dagaalamay taas waxa ay sii kordhisay qasaaraha naf iyo maaliyadeed ee dagaalkaasi u geystay sida ay xaqiijeen ila wareedi kala duwan warkii caalamka oo inta daawadayntii ku kulmi doona warkankiis xiga nabadgelyo Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halleyn karo